dhamaantiin daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga Xabsi Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga aqrin doonta qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegtay in 348 Soomaali ah laga soo badbaadiyey dagaalada Ukraine. Fashil ku yimid waqtiga guddiga doorashada ee Siid ee Jubaland u qabatay. iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.